kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka matalaad oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka CBA ee magaalada Muqdisho waxa uu si toos ah idinkaga imaanaya xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho maanta fadhi ay ku yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya halka iga dambeysa oo ah xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe iyo sidoo kale gudoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ajendaha kulanka waxa uu maanta ahaa akhrinta saddexaad iyo ansixinta habraaca wax ka beddelka doorasho waa dastuurka federaalka Soomaaliya oo kal hore ay soo gudbiyeen guddiga labada aqal u qaabilsan arrimaha wax ka beddelka dastuurka hase yeeshee fadhigan inta uu furmin ayaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka isku dayeen in ay iskahor istaag ku sameeyaan in uu fadhiga furmo isla markaana diidmo xoogan kala hortagay ajendaha in la sii socodsiiyo hase yeeshee hoolka waxaa gudaha u soo galay ciidamada ammaanka ee golaha shacabka ee booliiska kuwaasi oo isku dayay in ay xakameeyaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka oo halkaasi ka sameeyay diidmo hase yeeshee gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xildhibaanada ka codsaday in ay fadhiistaan isla markaana doodoodu ay fadhi iyo diidmadoodu ay ku sheegtaan laakiin diidma ayay ka muujiyeen arrinkaasi bal sida ay wax ugu dhaceen golaha shacabka aan isla aragno in loola qaybiya qaybin ayay tahay marna waa mamnuuc weeye wax maanta la qaybin doono hadda kadib la qaybin in la yidhaahdo waa la ansixinayaa sharciga ha la dhowro gudoonku waxay sharci qaybogeyn loogu yihiin sharciga waxa weeyaan waa inaad yacni sharciga la ilaaliyaa maanta qorshe aan ahayn inaan dalkeenna iyo baddeenna xildhibaanada sharaf gudoonku wuu soo galay waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh waa mahadsantihiin lama ogolo qalabka noocaas ah idinkoo maasan waxaan soo dhawaynayaa madaxweyne gudoomiye ku soo dhawow bismi illaahi raxmaan raxiim natiijada codaynta waxaa ku dhawaaqaya gudoomiye sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe iyadoo 180 xildhibaan oo golaha shacabka ay ogol ku codeeyeen halka aqalka sarena ay ku codeeyeen 120 xildhibaan isla markaana sida guud fadhiga waxaa soo xaadiray 220 waxaana muuqato in 19 xildhibaan ay kasoo horjeesteen in habraacaasi la meelmariyo waatan natiijada uu ku dhawaaqayo gudoomiye sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe qoranku wuxuu ahaa 184 oo golaha shacabka ah 36 oo aqalka sare ah waxaa ogolaaday golaha shacabka 180 aqalka sare waxaa ogolaaday 21 sidaa daraaddeed waa ansax intaa kadib telefishinka CBA ayaa isku dayay in qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka uu aragtidooda wax ka weydiiyo kuwa ogolka ku codeeyey iyo sidoo kale kuwa diidanaa in fadhiga uu furmo iyo sidoo kale ajendaha in la ansixiyo iyagoo qaarkooda doodo kala duwan ay qabeen ha yeeshee waa kuwan qaarkood oo aragtidooda ka dhiibanaya waxa maanta ka dhacay fadhiga golaha shacabka maanta waxaa noo dhammaaday oo baarlamaanka federaalk ee soomaaliya labadiisa aqal ay ansixiyeen habraacii dastuurka oo loo ballansanaa in muddo abaa lagana shaqaynayey waxay ka mid tahay isbedelada dalka soomaaliya uu wajahayay ee dhinaca boositifka ah
baarlamaanku aad iyo aad bay ugu mahadsanyihiin in ay taa meel mariyaan. Waxa la ansixinayay may ahayn dastuurkii, waxay ahayd habraacii ee dabeecadda baarlamaankan ay ka mid tahay dunida oo dhan in dadka qaar xildhibaanada qaar ka mid ay ka soo horjeesteen hawl kasta oo baarlamaanka la marinayo, qaarna ay taageeraan, dabcan qaarkoodna ay ka aamusaan. Wuxuunba meesha ka baxsan waxyaabaha fowdada loo arko ee ay sameeyeen xildhibaanada qaarkood, taasna may ahayn wax badan. sidii la doonayay bay ku ansaxday, sidii hawsha looga shaqaynayay muddooyinka ugu dambeeyeysay bay xildhibaanada qaarkood ay uga shaqaynayeen ayaa ay ku ansaxday oo ku meel martay cod aqlabiyada oo tiradiisa waa laga dooday. Dooddiisi way soo dhammaatay. Dastuurka qodobada qayb ka midaba ayay ka taagan tahay dooddu, ma aha habraaca waxay ka taagan tahay. Dastuurkana waa loo tegayaa dabcan. Dee dastuurka Soomaaliya inaanu dhammaystirnayn muddo intaas oo sannadood ah oo qofkii dhashay xilligii la doonayay dastuurka in la dhammaystiro ilaa maanta ay yihiin dad waaweyn, ma hadda in la sii sugo oo wadnida intaa laga qaato. Marka in dalku uu dastuur dhammaystiran yeesho waa waajib. Dadkaan leebaan arkayay Soomaaliland, Soomaaliland wixii kaga dhiman annagaa u joogno matela, annagaa doonina inaanu saxno, annagaa doonina in aanu halkan u joogno oo maaragtay aanu inaanay wax xuquuqii ku waayin intaanan ugu joogno. Asalaamu calaykum. Maanta baarlamaanka buuq baa ka dhacay, habraacaan nala tusin, naloo soo dirin. Waxaa jirta in labadii maxaan ku dhahdaa gole sharci aan xalaal ahayn maxayta meeshii la shirkeenay waxay noo ballan qaadeen ayaan dhaweyto inaysan labada maxaan ku dhahdaa aqal isla fadhiisan karin sharci la'aan. waxaasoo dhan bay noo ballan qaadeen. Waa koox yaroo qowleysata ah oo maxay haytay rabtay inay waddanka dastuurkiisa ay maxaan ku dhahdaa baal marsadaan. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego. waxaa baarlamaankii 12-aad uu la daalaa dhacayaa guddoon taya xun tooda mooye aan tu kale u tuhin tallaabo kastana dollar ku taama iyo qayb xildhibaano ah inay tanaadaan oo dollar tiriyaan taladoodu ku soo aruurtay iyo xukuumad taag daran oo takhasus waaye aragnimo aan taakuleysanayn tiigsi taabagalana marba ku taamayn ayaa intaasa isukaaya kaashaday. anagu waa dadaalnay waddanka. waxaa la rabaa in diktatooriyad la geliyo. waxaa la rabaa annagoo ahayn inaan Itoobiya iyo hawlaheeda ka hadalo si ay u difaacna baa inta nalagu jeediyay difaacaas baa hawl kale la qabsaday. unfortunately tan mid taabagalaysa ma aha, waayo habraacii nalama tusin, wixii la ansixinayay ma ogin. waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan. waana ka daba imanaynaa insha Allah. hadda guddoonka wuxuu sheegay in la ansixiyey idinka xildhibaan ahaan oo ka soo horjeeday habraaca maanta. guddoonka sheegay in la ansixiyey, maxaa tallaabo idii xiga oo qaaday? annagaa ka tashanaynaa tallaabo wixii xiga, laakiin wixii meesha ka dhacay waxaa wax loo dulqaadanaya maaha. anagu wax weeye kitaab baanu ku dhaaranay, ummadda Soomaaliyeed baanu matalaa in habraac lasoo dhoodhoobay oo diktatooriyada maxaan anagu maxamed siyaad bari u eriyanayn ilaahu naxariiste. diktatooriyad waddankan ma jiro, waa baarlamaanteeriya baarlamaanteeriyadkaasi ahaanaysa. habraacaas waxaa ka dooday oo loo furay inay ka doodaan 57 xildhibaan. akhrin labaadaa lagu sameeyey waa lasoo saxay, wixii aan ku darnay waa lagu soo daray. akhrintii saddexaad iyo codayntii bay maanta ahayd. waa arkayseen baarlamaanka sida maanta loo yimid, si weyn bay ahayd. waxay daliil u tahay dadka Soomaaliyeed inay dastuurka danaynayaan, waxay daliil u tahay inay hore u socdaan inay rabaan. haddii aysan jirin xildhibaanada saaxiibadeen oo maanta qayliyey waxay tirsadeen oo ay ag fadhiisteen kooramka. kooramkii markuu dhammaystirmay gudahay soo galeen, ilan waa iska warhayeen 11 way ahayn. maxaan samaynaa cod hadda ilaa arki mayne? baalkii aan qasna yidhaahdeen ilmaadee reyaalow saas uma shaqayso, ma aha kadaa tuura dul ibil geela saas biyo looma siiyo. baashu waxay ku shaqaysaa cod. hal codaan leenahay haddaan muxaafidna, hal codaan leenahay haddaan mucaaradna. waxaa laga rabaa xildhibaanada sharafta leh saaxiibadeena annagaa mucaarad soo ahaan jirin, weligeenna biyana ma tuurin, xildhibaan saaxiibkeenana ma ahnaan fiirin, khudbadaan jeedin jirin. nimanka khudbadahooda inaan dhegaysanaan rabnaa, khudbadaha ha jeediyaan, fursad ha siiyaan, dowladda waxay dhaliil ku qabta ha sheegaan. ismayskaasaan u ogol lahay. haddii laakiin ismayskaas uu dhaafo gacan ay tagto, sideedaba dowlad iyo mucaarad dowlad baa xoogan. ma layskuma shaqo aadan geli karin, marka lagama shaqeeyo. anu waxaan aad iyo aad ugu tali lahay saaxiibaday, maadaama aan khibrad u leeyahay hawshaas, wareynimayo baarlamaanka makarofanka inta laydin ogol yahay. annagu dowlad hadda mitido hoole muxaafidiin mitido nala amani, niman in la mucaarado ogol iska rii magaalo wax soo mucaaradi jiraan. maalmuhuna wal ayaamu duwala la yidhi, maalinba meel bay aadaysaa, beri si ay noqon doonta alla og. laakiin waxaan rabaa aniga sidaydaba codkayga inaan meel mariyo, ninka saaxiibkayna inuu codkiisa meel mariyo, in layga adkaadaan ogola.
inaan adkaada jirto ayaduna oo dhici kara sidaas oo ay tahay saaxiibaday maantay runtii waxay ku kaceen inay anigu hadda baarlamaanka cudurdaar ka siiyaan aan kula tali lahaa sababtuna waxa weeye de baarlamaanka biyo isku tuur iyo buuq ul in la isla dhacay ma ahay annaga baarlamaanka annagu ma karo farabna ah horta nala ka celin jiray waa ogtiin halkan maalintii la ansixiyay waqtiga lagu daray annaga 15 xildhibaan horta waxa la yiri jid cadaab ayay ka soo gelin saddex annagoo ahaa nimid makaroofankan qabsanay waa sheegnay sida wax u dhici doonaan aan u sheegnay ilaahay wuxuu waafajiyay inay sidii u dhacday nimay baarlamaanka waxa la rabaa qof aragti leh inuu ka hadlo hadda dadka walaalahay oo aragtidooda ay noqoto inay caag tuuraan sideedaba haddii xoog wax lagu joogaayo maroodiya magaalada joogi lahaa yaal xamarka ay dhahaan maroodi wuxuu duurka u jiraa inuu xooggiisa ogeyn marka waxaan rabnaa waxba yaanaa xoog isku dayin dastuurka ha la ansixiyo habraaca ha la ansixiyo dooda ha la furo ra'yi qofka ka qaba hadda waxaa ka darnaa idin sheegaa marka oo hadda aan si cadaalada rabaa inaan idinkugu sheego wax ay isku diidanahay mucaaradka dhan dhegaysta shala kuwii shira dhegaysta kuwa madaxda ah oo facebookyada soo qoray dhegaysta waxay kuleeyihiin dastuurka in la dhammaystiro waa muhim oo hadday muhim tahay haye waqtiga etoobiya macana lagu furaya hadda ka hora marka cali ibn abi daalib gar loola galay markaas wuxuu yidhi kelimatu xaqin uriida biha baadil weeye warkaas waa war marka qaar gar noqon kara laakiin gar darro looga dalleeyo oo muxuu yahay war ethoobiya baarlamaankaanu awal uusan qoryana wada awal uusan hadda seela cintataga difaaca ka gelayn baarlamaankaanu warqad buu ethoobiya ka soo saaray wuu wadayaa inta loo baahan yahay ethoobiyana dhulaan leenaha ma qabsan karto dadka soomaaliyeed ee seyla iyo degan berbere iyo hargeysa iyo boorame iyo burco ayaa dhulka difaaci jiray ayagaan anugu ku hanweynaa inay difaaci doonaan annaga shaqada nala ka raba waa inaan soomaaliya ka bixino ku meel gaarnimada 2012 nala ka daaray aan nala ka bedelay tfg ilaa yowmina hadana dastuurku waa dhammaystiri lanahay madaxdii hore iyo saaxiibada mucaaradka waxaan rabaa inaan u sheego waan tartanay 2022 madaxweyne xasiiq baa lasoo doortay xukuumad buu dhisay xukuumaddiisii ajendaha waxaa koo ugu ahaa in dastuurka la dhammaystiro waxaa laba ka ah in shabaab lala diriro waxaa saddex ka ah ethoobiya ciddii ilana waxaa afar ka ah cunuqabatay inta in la qaado waxaa kan ka ahaa in diinta la cafiyo east africa inaan ku biirno shaqadii dowladda waa socotaa tareenkuna waa soconaya anugu waxaan aaminsanahay sideedaba ra'yi wa ra'yi laakhirna dalkan waa u baahan yahay oo hadda melihii maxay u hadleen saaxiibaday hadalkuna mar walba waa furan yahay laakiin gacanka hadalku wax fiican maaha meeshaan wixii ka dhacay maantay adoo mahadsan wuxuu ahaa gacanka hadal koox yaroo abaabulan oo haddaad tiridaan adinku adinka miidiyaha joogee hadday 15 gaaraan aan badiyay 240 xildhibaanaana meesha fadhiyay haddii hadda wax la fowdaynaayo maba socdeenba gudoonka nigayahow aad iyo aad baad u mahadsantihiin soomaaliya horaha u socoto dastuurkeedu ha dhammaystirmo ciddii dastuurka diidan waad ogtihiin madaxweynaha dadaalka uu ku bixiyay dastuurka inuu dhammaystiro wuxuu shiriyay golaha wadatashiga qaranka golaha wadatashiga qaranka arrimihii siyaasadeed baa laga soo heshiiyey waxaa dhimanay arrimihii farsamadana guddiyaan u leenahay wixii waa la keenay hadde haashii maaragtay meel ka biyo diidayso ayadu diidan ayaday u taalaa laakiin hadda balka baladkaasiisa cod buu wax ku leeyahay codkiina waa dhacay adinkuna sidaas khayr qaba u sheega waxaa meesha ka dhacay dee soomaaliya oo dhan baa makhraanti ka ah adinka tv yada iyo mediyada way joogtay ayadoo baarlamaankii xoog iyo askar iyo jajuub iyo waa aragtaan baarlamaanka sida xaaladiisu ahayd hadda soomaaliya maanta iyadoo ay u taalo in baddii iyo xaaladaha taagan la og yahay iyo midnimadeedii in la dhaho sidaasaa habraac yar oo la og yahay waxaa ku qoran balaba og yahayba in la dhaho sidaasaa lagu ansixinaayo waxay ka turjumaysaa dowladnimadeenu halka ay marayso meesha ay joogtay ka turjumaysaa waxa ay ka turjumaysaa waxa madaxda qaranku ay leedahay waa ka shaqaynaynaa ee ah diblomaasiyad baanu raadinaynaa waxaanu ka shaqaynaynaa bad baanu difaacaynaa in qorshaha qarsoon uu kan yahay baa la og yahay qorshaha ummadda soomaaliyeed loo sheegi lahaa lagu ayaamaha dhan la lahaa bad iyo muxuu ahay duulaan kale ayaana la ku soo qaaday oo aan ka shaqaynaynaa qorshihii qorsoona waa kan soomaalina waa aragta annagana waa aragnaa makhraanti baana ka ahaydeen baarlamaan wax la ansixiyay oo sharciyad ku dhacay oon baarlamaanka sharciyaddii uu ku shaqayn jiray nidaamkiisii ku dhacay ma ahayn 10 askari baa lasoo geliyay baarlamaanka waa arkayseen haddee waa la ogaa dalkan horaa la ogaa baarlamaankii 10aad 13kii senator ee la ansixiyay baa la ogaa waxaa la ogaa sidoo kale waxaa la ogaa 13kii senatora la ogaa waxaa la ogaa sidoo kale labadii sano ee kashanka ahayd halkay ku dhammaadeen ayaa tana ku dhammaanaysaa waa la ogyahay meesha ku dhammaato soomaali waxaysa heshiis ku ahayn anaga waxaan diidanayn waxa lagu wada shaqaynayo dhan baa diidanayn sharciyad baa labada aqal kuma fadhiyin dastuurka baarlamaanka habraacaanaga ka shaqaynaya habraaca laba sanaan ka shaqaynayay waxaa ku qoran wixii muxuu aragtiyaha ahaa oo laisla qaatay xildhibaana soo qaatay ma aha xildhibaanada hadda ay leeyihiin waxa la akhriyey waxa la qaybiyey ee la leeyahay waa la ansixiyey maba ansixine wax la qaydiyey xataa wax lagu qaydiyey
يسي واحد لو آخري حتى حلبان ندموه واحد كقرن واحد كقرن حتى هبراء واحد كقرن حتى حلبان ندموه عاوا نكمل مخلاتي كرين وخر إنه غرس تمارك تاع واحد كقرن حتى موجة واحد لا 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 أنسحيي وواح مدح توي هذا حلي البقري واللي أجيه ويا هتو ولا سحي طلابنا ذي حكتي ذيك حلبان هاني كني كسور كده ولا لو أنا طلابنا نوحي أنا حلبانان وأنا حلبانان هاي دل كان وحي شرعية ده لك لا أنسحيه دل كان وبلارية آدو بلارية ما أنت سكحيني ودشير بورهوا waxa halkan laga ansixiyay Soomaaliya isla qaado oo wada jir loo qaado ayay u baahan tahay ee oo si sharciyadiisa loo sugiyo marka dhawaal ay qaanan wax tatuub lagu mariyo meesha ay ku dhamaadaan waa la yaqaan meesha ay ku dhamaanayaan insha Allah walaalo waxa ku jira een horti habraac wuxuu ka hadlayay waa jeheeyii dastuurka weeye sidii loo jeheyn lahaa jeheynta marka laba aragtiyood baa isku hayay laba qadiyadood labada qadiyad ugu muhiimsan mid waa qaabka codaynta oo ay bilaa madaxtooyadu ku tusay si la mid ah inay gacanta ugu dhigato ee qaabka codaynta oo ah sida loo codaynaayo waa isku hayay waxa kale oo isku hayay ee issue-ga Soomaaliland waa isku hayay labada issue-ba ayadoo aan meel isla dhigin laga wada hadlin ayay madaxtooyadu ayagoo habraac ku qortay ilaa imika xilbanaadu ma ooga waxa ay ansixiyeen gudoonka xataa ruuxdiisa ma ooga waxa dokumentiga la ansixiyay kaliya wuxuu yaalaa meesha madaxtooyadu yaal hatta xilbanaan haya ma jiro arinta Soomaaliland dastuurku sida uu shaqeynayo goorma aragtiya Soomaaliland magalaal baa laga daray mise horey bay ahayd waxay ahayd sidoo kale habraaca xilbanaadu aragti qaybinta koowaad oo la keenay 54 xilbanaan baa ka dooday 52 xilbanaan waxay dhan qaab qarsoodi ah si kalsoonida iyo arrimaha masiiriga loo xaqiijiyo ayay ahayd taas marka iyadoo aan cidna laga talagelin aragti xilbanaan la fiirin waxba la dhageysan nidaamkii baarlamaanka iyo shuruucda si loo saarto la fiirin ayaa lagu soo qortay qoraal qoraalkaas cidii ku soo qortay ayaa la raqana barnaamijka geeyayso Rahmaan Rahiim waad mahadsantihiin waad ogsiin kale wixii maanta ka dhacay golaha shacabka wax qurux badan wax fiican ma ahayn waxa la keenay maanta habraacii dastuurka akhrintii saddexaad waxaan loo maray qaab sharci darro ah iyadoo waxa weeye aan la qaybin waraaqihii oo aan la akhrin ayaa waxa weeye si sharci darro ah lagu ansixiyay waa aragtaan maanta waxa weeye boli waxa la soo geliyay boolis yacni waxa weeye hor istaagaya xildhibaanada waxa weeye inay ka hadlaan fikirkooda ama ay diidaan waxa aysan rabin marka maanta wuxuu ahaa arrin waxa weeye nasiib darro ah iyadoo waxa weeye maanta dalkii waxa weeye lagu soo duulay ama cadu ku soo duulay oo la rabo in la mideeyo muxuu ahaayey dadkii Soomaaliyeed ama shacabkii ayaa maanta waxa noqotay inay kala qaybsamaan golaha baarlamaanka arrintaasi waa arrin nafsi darro ah marka maanta waxaan oran karaa arrintaasi arrin ansaxa ma aha waye xildhibaanada kale maanta ansixiyey oo sheegay in barnaamijka ay ku codbateen oo xeerowsaadkan maanta ay ansixiyeen waxay ku eedeynayaan in markii aad ogaateen inay ku codbadan yihiin inaad bilowdeen fowdo iyo cagatuur maxaa aad iskaga jawaabaysaan maya ma ahan sababta waxaa weeye marka hore waa sharci darro ahaa sababtoo ah wax xeero noo yaalla ama xeer hoosaad waan kuda fariisan karnaa anaga aqalka sare maba jirin aqalka sidoo kale isna ma jirin wax sharci darro ah bay ahayd marka wax boob ah oo la rabay in khasab lagu mariyo ayay ahayd hadday sharci darro tahay waraaqihii lama way keeninba ma la keenin mid kale waxay ahayd inay dadku akhriyaan in laga doodo in waqti la geliyo wixii oo dhan laba daqiiqo gudahood ayaa lagu ansixiyey dadkana indhahooda oo macalina waxa meesha ka dhacayay ama booliska la soo gelinayay ama jujub ka jiray marka arrintaas way iska caddahay wax ma noqonayso excuse gudoonka golaha shacabka ama gudoonka labada aqal waxay sheegeen in sidaas lagu ansixiyey codna la qaaday idinka oo diidanna xildhibaanada la sheegay inay idinka tiro badan yihiin sidaasna idinka u codbatay maxaa tallaabo idin xigay horta wax gudoon yaraa ma jira hadday tahay gudoon hadday tahay muxuu ahaay ra-iisul wasaare kulli nin baa wax wax la yiraa gudoon ma jiraan meesha wax alaal wixii xukuumaddu rabto ama madaxnuur rabo in laga socodsiiyo si khasaba weeye waxaan rabnaa in dastuurkii la galo dadka aragtiyadooda qaba dastuurka inaan wax lagu darin inaan wax laga dhiminna waa inay podiumka soo istaagaan aragti aan midaas ahayn ay la imaadeen annaguna waa ka diidnay ogow
قف ديدي قرآن كأن لا أخري إلا دقيستو دستورنا لغو مقن عكر عرقتك لان لغو مقن عكر إله سبحانه وتعالى وحوليا لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله قرآن كان هدي لغوثو دجلها بورها إلمي الله وغالها قف ديدي قرآن كي كريم كأهي الله أخرنا دستور الأمارك الأخرنا دقيستنا يلي مايان أنه نقوله تمينا هل كيف ماذا نوع نقارن وحلنا ولا ليه لو سيدنا وحكة بدل؟ لكن حكوا كده يا وحلا سنا يعني سنعرفين وحلا هو مال ومرة يسنجرين وحلا تسيب كده ده يعني. أقرنتي سد حادا فقرا لا بجرا هرا الأخرين مدة سد حاد وعذن ولي جيد دعجرتي أنت شرعي وأنسن من دعجرتي إلا عذية عد ماركتي لوجه بيساء مجرى طبعا حل بانا هاي طبعا كحل بانا كاميرا زوم كسر كرتا بقول إيوه سجاشن إلا ماركتي لباتن كلا أقل كسرها الجوبي الحمد لله سيف يعني كل عدي ولا له إنه حرجين إن أعرف تدود إن اللي ماذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحربينا الشعب الصومالي وشجعه وعي ما أنت ماشي عن كذا عاي مدة كواد هبراعي واحد خلاف سنتا يقول عن الشعب جا قطب كسجاشنات واحد خلاف سنتا هبراعي أقل كسره قطب ككنتونات بي خلاف سنتا شرعي ما أنت لباس قريي وحلاق عن قاضي أو ماشي عسكر لكاني قوله شعبك يقوله أقل كسر أي لوج عن قاضي وح أن لما عنا تاي شرعيان شرعي مع توبي الله صحيح أيه كلا لما عنا تاي دستور كي أو سقل دن لو وجه أيه يحرن تاي بي لما عنا تاي أو بدله يو أو دولتي نظام ديكتاتوري لو بدله يو أو نظام ديمقراطي لو بدله يو شرعي قاسنا ولما عنا يه نول أنفويد ماشي لجين لها دربان نكي هذا ماشي كتب من لهابا لربا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور حا إلهي سبحانه وتعالى مهدي سأه إن ما أنت برلمان كي كو إتمناد وكبول استي إنو دم استيرو هبراعي لغو دم استيري لهاي دستورك إن لا أنسحيو وإلهي مهدي سأه barnaamijkii 10aad iyo barnaamijkii 9aad iyo kiisii horeba aad bay ugu adkaatay inay maanta meeshan soo gaaraan waa maalin taariikh ah ummada Soomaaliyeedna baal dahab ugu fadhido gudoonka baarlamaanka waxaan ku amaanaya sida habsimada leh oo sharciga waafaqsan ay noogu hoggaamiyeen codka baarlamaankana ay si cadaalad ah ay u maamuleen baarlamaan sidiisaba haddii uu doodo ugu dambeyn waxa wax lagu go'aamiyaa cod waana lagu kala baxay 95% waxa lagu ansixiyay cod aqlabiyad ah habraaci ansixinta dastuurka dhamaystirka dastuurka waana mahadsantiin waxaan fowdada sameynayaa 12 xildhibaan abdal ku dambranaan maayo shaqaynti si hawshi sana waa la qabanaya xildhibaanada majoritiga baarlamaanka oo dhan baana ka shaqeeyay waana guul soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay saaxiibadeeda tirada yar ee 12 ka hayo saaxiib ayaa raacso waxa lagu kala baxaa cod aqlabiyad la ayaa laynigaga qaaday Soomaaliya Soomaali baale gacantaan dalkan ku difaacayna tanna sharciyadan kaga shaqeynayna maanta waxaan ku faraxsanahay in habraaci dastuurka oo ansixinay aniga waxaan ka mataa 8-10 qofood oo ansixisay dastuurka xildhibaana saaxiibadeena 18 qofood waxay isku dayay inay maanta la horjoogsadaan annaga iyadoo soon tahay aan u dhaaranin kitaabka kariinka ku dhaaranin dadka iyo danka iyo dalka iyo diinta aan u shaqeyno ma ahayn adoo xildhibaana inaada boos tixiixin inaad kursiga fadhiista meesha hotel ma waa baarlamaankii aan u dhaaran iyo shaqeyno wixii xun iska reebno maana ma la keenay waa 14 fadna ma dhigi karta 8 waxa ahay baarlamaanka golaha shacabka aqalka sanad wuxuu ahay 20 meeqa koorankoo ku nahay 18 fadna anigoo ma diidi karto dastuurkan waa ka shaqeynaynay kanna waa ka shaqeynaynay 8 fadna dalka uga dhisanay arag u soconaynay waa maasantahay waa ku dhawahay waxa la mahadii ahay in maanta ay xildhibaanada labada aqal ay ansixiyeen habraacii dib u eegis dastuurka dastuurka meel gaarnimada ee lagu shaqeyn lahaa sida dastuurkan ugu bixi lahaa meel gaarka oo dalka Soomaali uu yeelan lahaa dastuur rasmi ah waana wax weyn xildhibaanada waxaan leeyahay hambalyo inkastoo ay jirtay in ay
qalaasiyar iska jiray laakiin gudoonku ma neegray waana waxa kale oo gudoonka aan leeyahay inay xilwanaadi buuq sameeyay meesha ay sameeyay buuq inay anshax mariyaan oo ay dastuurka maxallaha ay xeroosaad ku dhaqmaan ay dadka wixii laga yeeli lahaa ay gudoonka ay qaataan go'aan ay ka soo saaraan waana wax laga xumaaday in ay carqaladeeyaan shaqadii baarlamaanka inkastoo ay naga joogsan shaqadeeni waana meel marinay habraacii dastuur waa ilaahay mahadi laakiin gudoonka soo ma ahayn in uu dhegeysto dooda xildhibaanada iyo aragtida ay qabaan maadaama gudoonkii uu yahay labada dhinacba in aragtida uu dhegeysto kadibna hawsha la horta wax meesha yaalay aragtida meesha ma lahaynba maanta in badana laga soo dooday ilaa iyo kalfadigii qoraal laga doodayay habraacan oo aragtiyadoodii waxoodii iyo waxo dhan way soo dhiibteen maanta keliya waxay ahayd in habraacii cod loo qaado la meel mariyo taasna xildhibaano yar oo carqalado ku sameeyey waa ka xunnahay laakiin shaqadii baarlamaanka wuu gutay baarlamaankana waxaa ka go'an in dalka uu ka saaro 23 sano oo dalkan dastuur la'aan ahaa una noqdo dalkan uu yeesho dastuur rasmi ah dadkiisana ay helaan dastuur ay isku dhaqaan oo nidaam leh oo marka habraaca maanta la meel mariyey waa habraac qeexaya sidii dastuurka ku meel gaarnimada lagu saari lahaa iyo nidaamka loo mari lahaa iyo qaabka dastuurka loogu shaqeyn lahaa qofkii dood qaba iyo qofkii oo ra'yi qaba inuu stageka soo istaago oo fikirkiisa dhiibto jabtar baa loo keenaa nidaamkiisana waa laga doodaa laakiin maanta waxa la ansixiyey dastuur ma ahayn wuxuu ahaa habraaca loogu shaqeyn lahaa kumeel gaarnimada in dastuurka uu ka baxo waana insha allah dhowaana soo socdana waa ka shaqeyn doonaa insha allah xildhibaanadu waxay ku doodayeen masuulinta habraaca in qayb ka ahayd arrinta somaliland wax laga yeelaa maadaama waxa oo dhan waa doodoodii iyo waxo dhan waa lasoo wada maray waana laga dooday habraacana hadda waana la ansixiyey waa lagu shaqeyn doonaa insha allah dhowaanahan hadduu ilaahay idmana dastuurka inuu dhammaystirno oo shaqadii baarlamaanka uu lahaa uu qabsado waa shaqa baarlamaan shaqadan insha allah wuuna ka shaqeyn doonaa hadduu ilaahay guud ahaan daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka matalaad anigoo cabduqaadir ayaa diyaariyey idinla socodsiinaya tan iyo kulan dambe nabad iyo warsan waafi app waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida saad sahal etc balas xawaalad taaj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida waafi app kala soo deg app store-ka ama play store-ka waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbajoogta